daawadayaal ku soo dhawaada calan sida media, fadlan haddii aan ugu cusub tahay subscribe saar. Guddoomiyihii guddiga badbaadada Jubbaland oo caawa si naxariis darro ah loogu toogto magaalada Kismaayo, iyo wararka hordhaca oo kasoo baxayo maleeshiyaadkii Axmed Madow miyaa toogtay mise Shabaab ayaa toogtay? Ilaa hadda warar rasmi ah lagama hayo, hase yeeshee warbixinno ayaa kasoo baxaya abukaata Axmed. Abukaata Axmed Jaamac Qalyar oo ahaa guddoomiyaha guddiga la magac baxay badbaadada Jubbaland oo ay sameysteen musharaxiintii isbeddel doonka Jubbaland ayaa caawa lagu weeraray magaalada Kismaayo, isla markaana xabado badan madaxa loogu dhuftay. Axmed Jaamac oo sidoo kale ahaa nabadoon si weyn looga yaqaanay Kismaayo ayaa dabli hubaysan waxa ay weerar ku qaadeen xilli uu ku sugnaa goob biibita ah oo ku taalla bartamaha magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee Jubbaland. Xubno ka tirsan xildhibaanada garabka madaxweynaha u doortay Cabdirashiid Xidig madaxweynaha labaad ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in dhowr xabadood lagu dhuftay, isla markaana dhaawac daran uu kasoo gaaray rastaastii ay ku fureen kooxdii weerarka ku qaaday, isla markaana cirib meelay dhigeen la waayey. Dhaawaca nabadoonka oo sida la sheegay aad u daran ayaa hadda lagu dabiibayaa isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo, waxaana la xaqiijiyay in ilaa 4 xabadood oo ka mid ah rasaastii lagu furay ay madaxa kaga dhacday, isla markaana oo garaabitay yahay. Dabladii dhaawaca u geysatay nabadoon Axmed Jaamac ayaa goobtii isaga baxsaday, welina wax war ah oo ku aadan arrintani kama soo bixin hay-adaha ammaanka maamulka Jubbaland oo hoggaaminayo Axmed Madobe, isla markaana ilaa hadda wax faahfaahin aysan ka bixin. Ninkan ayaa hadda wax jago ah haynin garabka isbeddel doonka ee madaxweynaha u doortay Cabdirashiid Xidig, balse waxa uu guddoomiye ka soo noqday guddigii ay sida wada jirka u magacaabeen musharaxiintii isbeddel doonka ee la magac baxay isbeddel doonka Jubbaland ama badbaadinta Jubbaland, isla markaana guddoomiye ka ahaa. Ugu dambeyntii, guddigii uu guddoomiyaha ka ahaa ayaa soo xulay xildhibaanada Jubbaland ee garabka madaxweynaha u doortay xildhibaan Cabdirashiid Xidig, isla markaana ah madaxweynaha labaad ee Jubbaland, hase yeeshee ase naftiisa xafiis xaggaas uu ku leeyahay. Wararka xiga ayaan idiin soo tibi doonaa. Fadlan subscribe saar oo ka mid noqo membarka calan sida media, subscribe saar oo gambeelka furo.